waxaan ka yar warramayaa safarkayagii waayadan aan hargeysa ugu maqnay oo ahaa dadkii reer boorama ka xidhxidhnaa ee magacanaynu garanayn lagu xidhxidhay wax cusub oo imigayna soo galay lagu xidhxidhay ayaan hargeysa ugu baxnay. waxa weeyaan dhowr suldaan baan ahayn: suldaan ibraahim jaamac samater, suldaan dhowel, aniga, suldaan saleebaan oon halkaa ugu tagnay. intaasaan meesha isugu tagnay. maanyow waxaan aragnay wax lala yaabo. waxa weeyaan dadka wax kiisoo lagu hayo laguma sheegayo. waxaase lagu leeyahay tuhun baan ku haynaa. horta gabadha maxaad ku haysaan baan nidho nin xamar isku qarxiyey waraaliyiin bay yidhaahayn. iyadama waxbaad ku haysaan. hadaad wax ku haysaan waxaan ogol lahay inaad maxkamadda geysaan, waayo amnigu waa inoo wada dan inaan ka wada shaqayno. nolol kaleba ma hayno. amni baan ku nool lahay annaga ay nagala shaqaynana. ciddii aad wax ku haysaan maxkamadda geeyaan nidhi. waxaan u tagnay janankii booliska iyo wasiirkii daakhiliga ayaan u tagnay. waxa weeyaan waxay yidhaahaan wax imiga caddoon ku haynaa ma jiro, tuhun baa soo galay, waan haynanaa. waxaa jira nin isaguna 3 bilood ku xidhan Hargeysa. war ninkaa 3 bilood xidhan baaritaankiisii maanaynin dhammaysan. maya waan haynanaa bay ku leeyihiin. wax lala yaabaan soo aragnay. waxa weeyaan waxaad mar aragto mar labaadna waa la arkaa. anu 80-yadii Hargeysaan joogi jiray. wax waagii ka socday Hargeysa maanta socdaa. 2008-kii markii inamada uu fal la yidhaa markay saaqa u kaceen waxay ahayd waqti aad u xun. dowladdii markaa jirtay wax hangash la yidhaa, wax NNS la yidhaa, ciidamo magacyo badan iyagoo weliba beel gaara eryanaya. dadkuna aad buu ninkii damiirliiba waxaa u xumaysan jiray Hargeysaan uu joogo. bishii 4-aad inay ahayd baan u malaynayaa markii dhalinyartii UFO ay dagaalantay. waar waxaan arkanaa wax wixii u eg dadka waagaa waa lala bixi jiray. un hebel xalaal lala baxay mooyii baa la odhan jiray. imiga xaafadahan boorama waxa weeyaan halkaa xaafaddaa nin baa laga qaaday, halkaa gabadh baa laga qaaday, gabadh kale halkaasaa laga qaaday. waxaan baan maqlanaa mooyo waxaan leeyahay dhalinyarta mutacalimiinta jaamacaddii u horreysay baan gobolkeennu leeyahay. cilmiguna waa nuur baa la yidhi. haddaad cilmiga ka faa'iidaysan weydo waxa weeyaan de mugdigii baad ku jiraysaa. dhalinyarta mutacalimiinta ee jaamacadaha ka soo baxday waxaan leeyahay war nabadiinni khatar baa ku socota ilaashada, dullina ha qaadanina. waxa weeyaan nabadii khatar baa ku socota. kolka qofkaagii oon waxba dhimin lagaa qaado ee laleeyahay meel heblaayaa loo hayaa. imiga qarax Soomaalilan ka dhacay miyaan garananaa? maalin keliya qarax dhacay, maalintiina waa inagii wareeray. qarax dhacay maan garananaa? ka Uganda ka dhacay cid Yurub ka timid oo hebel isku yaa qofkii lagu xidhayaa? ka Jubuuti ka xamar ka dhacay? ka Baashii ka dhacay? war qofkani dembi ma leeyahay? waxa weeyaan qofku xuquuqduu leeyahay in la ilaaliyo. ninka booliska janabkii wuxuu nagu yidhi annaga qofka argagixisa lagu tuhmo ee qofkaasi waa argagixisa la yidhaa maba sii dayno. waa ma tuhun baa ninkii xuquuqdiisii yaa lagu duudsiyayaa? tuhunkii la cadeeya Soomaa. waxa weeyaan nimanka halkaa aan ugu tagnay maay qiimeyn magacayaga salaadiinta ugu waaweynaed gobolka halkaa ugu tegay. damiin way noo diideen. maxkamadda aanu joognay geeyeena way noo diideen. hoggaan kala soo noqonay. waxaan leenahay waar dhalinyarta anuu maanta dhalinyartaan la hadlaya, dhalinyarta mutacalimiinta ee reer Gooraba, reer Awdal, reer Selel, dhalinyarta galbeedka ee jaamacadaha ka soo baxday, waar nabadiina ilaashada waa layna soo galay. dadkii waxa weeyaan dammaankaa la kala iibsadee daaqayaannahaydiima maanta socota. waxaad moodaa dadkii in la iibinayo in bay heblaaya kuwaana waayna, kuwaana meel heblaan u haynaa.
مجالها رير مجالين هريرها النجاح جاينا يسقس القرى يبات مودا أنت تكلوه الشيء يبات مودا نبدينا إلى الشر وحويا دلنا قادنينا دلها قادنينا ما أنت كليها أن قرقة كرا شوف كده حدا هرجيس أي كلام تكتي ما أنت أسدت كنوع هذه وحليس كعلي كرو وحويا وروحنا رجنا وحاد فرحنا وده يدي النيبان هاي وحلا وحقي وهم هكا كلنا هاي متفق ولي ما وحكا ده دولة قيب تأمني قابل سن وقيب تأمني قابل سن وحويا لما وزير بايت الحكومة اللي جرتين هي وزير كا داخل جماعة جوجا كوري لبض وقوان بير هاي لبض بعدالة با كم مقطعي كم ما تكمل مقطع هي جانا كيبو نوبر يا ولي يا ورمات ما تراتين تسيسي يا مسي نايو كاسنا روح ما بحية كلية وحوي نكي ورجعنا كي هذا شو جاي سقط لوري جري أريما بدم بانس كوكني بدل نين احترام له نين بني هذا نين ماذا كرنا يا نين أيوها وركن ما تان سوا رجني بولي هرجي سادم بولي مديا وحلاه وارني سلالنا وحباي نسوا كري حباي ندح جوجا وحيو كلا الشيء جيا حالي واحد مغلي قبرنا كان لقى أفتوه برع الله بقبته وهل كان لقى أفتوه حالي مغلي واحد دان تونتا دالي يري واروا الله إن السوق علي الداد أمني جاي لا شن ويدان تتكال لي يبين يا إمبا ميل بان لقى يبين حتى تولي غا قادتان قد ما شد يدان إمبا دولة دواء قيب تأمني قيب تان الله لها قيب تأمني قابل سن وحوية حكومة كلانا وحلاه وارب القيب تأمنك هلو في إرصاده هلو في إرصاده قيب تأمنك نيكي تور محادو غير إذن هلكا نيكي تتكك العلي زيها يجران كوبا أي كوشا غير تتكن حين حينام إن أي ودامد أما مغالوذي كشارالك السيد عظيم كعرف كل فتاة أحيان تتكا قاركود ما يكون مغعابين مغالوذي كيو ميلها أي تتكا سي أحيان أنكو ميلة تابن وين مانتا إياك واحد دونان هاي راهان anagu maanta iyagu u baan haysanaa talalka jaarkay magcaabeen waxaan u haysanaaba ay isku kaayo dirayaan iyagaanu haysanaa wax weeyaan gabadha waxay ilaajisay jarmal ay haystay jarmalkii baan noo imanay may ku dilaananayaan reerkoodii waa jarmal wada jooga in dilaal baad moodaa inuu maaragtaa jiro wax weeyaan anagu dal magcaabimayno iyaga wax magcaabay lagaana ma magcaabno إنك ستح بلوك بحبنا آد باللوغات لي وار محكمة سارة اللي يدي وحوية أما سارة يان كل هاتاني محكمة دي سارة إني ناني دم بيوهين وهم بانو عرقنا وحوية آنو أول با أرطا آنو حب في لي إن تدكا سودين تيسا ما يهين لنا يدا iyow ay hayn lana in la yiraa labadaba waa filay laakiin salaadinti gobolka ee waran cadde markuu halka yimaado mar walba kaag muuqanay maanta ay soo qoosteen anigu se inuu ma yiraa waa filay oo xilib badanba markii horeba lama lahayn inuu haa yiraa waa filay ragii la shaqayn jiray maanta inaan yar damiinkeed ku aamin waayo waran cadde